ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag ayaa soo bandhigay kalluun tiro badan oo ka mid ah kheyraadka badda, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamadu ku hoolanaayeen soo saaridda kalluun tiro badan, iyadoo lagu gol leeyahay kamaarshiyaha kalluunka dibadda uga iman jiray xilli laga cabsi qabo xanuunka coronavirus. Waxaana ugu horeynba warbaahinta magaalada xeebeed Dhameed kula hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, gaashaale dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, waxaana taliyuhu xusay inay fulinayaan ama wiirtii markii gudida kahortaga xanuunka coronavirus. Mar haddii waddanka ay soo wajaheen aafooyin xanuun ah oo la joojiyey wixii soo gelaya xuduudaha iyo isticmaalkii isu socodkii, inaynu halkii aynu ciidankeennu wax soo saar samayno oo aynu u kacno xagga badda, saaka waxaanu dhigaynaa horraantoodii inagoo gaarsiinayno goobaheena kale ee barayaasha ah goobaana aynu gaarsiinayno sida Xiis, Shalcow, Ruguuda, Urweyn, Laasa Surad, Xarshow iyo lool kaleba inagoo gaarsiin oo ka shaqo gelin doona. Tijaabadii ugu horreysay saa ka qaadaynaa, waan soo bandhigaynaa insha allahu, waxaynu soo saari doonaa wax tootaar tayo leh oo inagana waxna ka tara ummaddana wax tara runtii oo shaqaaba inu horseedaa insha allahu. Cid fadhiyaysaa ma jirto waardiyayaasha xerada mooye, waxaanu wada diyaar garoobaynaa shaqo. Tii waxaanu leenahay taxadir ka caafimaadka, wasiirka caafimaadku wareegtadii uu soo saaray ee sida farxalka oo kale, hurdada oo kale, iyo goobaha aswaaqda oo kale, inay dadku hurdada isu jitaan 2 mitir oo inagu aynu ka bilownay 2 mitir aynaan isu dhaafin xagga hurdada, saabuunta weelkeenna iyo inaguba aynu ku farxalno biyo saabuun le markaynu soo qaadno saabuuntaa ku farxalayno, waqaabka farxalka nadaafadda aynu iska eegaano, sidaa qura ee lagu xakamayn karo xanuunadaas weeye. Waxaan u dirayaa bulshada Mayd iyo bulshada Soomaaliland iyo bulshada gobolka Sanaagba inay u hoggaansamaan arrinta caafimaadka. Ugu dambeyntii waxa uu taliyuhu sheegay in xilligan uu jiro xanuunka laga cabsida qabo ee coronavirus ay xidhan tahay xuduudka badda gobolka Sanaag, iyadoo la fulinayo awaamiirtii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa amar ah in inta madaxweynaha dhawaaqa madaxweynuhu baxay oo muddada u cayimay inaga waxba soo gelin ay baddu xidhan tahay, inaga waxaanu khusuusay xuduudaha badaha intaa waxba soo gelin, iyadoo xagga Yaman baa kalluumaysigu ugu badnaa nooga iman jiray aan iyadana ka xidhan tahay, haddana waa ka taxadiraynaa wixii soo gala gacan bir lagu qaban doonaa. Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badcast TV, wararka gobolka Sanaag.